muqdisho si weyn ayaa indhaha loogu hayaa dhawaaq ka yimaada dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya, kaas oo laga sugayay liiska xubnaha golihiisa wasiirada, iyadoo ay xubno badan iska eegayaan liiskaas inay magacyadooda ku dhex arkaan. Haddana waxaa soo baxaya macluumaad kale oo ku wajahan sida jagooyinka loo qaybiyey, goobo weli hardan ka socdo, iyo cabsida dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda qaybo ka mid a ay ka qabaan loolankaasi inuu ugu dambayn iyaga halis ku noqdo. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa shan qaybood oo loolanka golaha wasiirada iyo caqabadaha hor yaalla qaybayaasha wasiirada cusub. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhiiran la jihow dhaqaajinta qaybinta wasiirada Koonfur Galbeed. Sida aan sheegnay toddobaad ka hor, magacaabidda golaha waxaa eegaya hannaanka loo maarayn doono madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaanna Puntland iyo Koonfur Galbeed oo labaduba sheedda ka eegaya habdhaqanka Xasan iyo Xamse, iyagoo si gaara u dhuganaya xubnaha deegaanadooda ka soo jeeda ee lagu darayo golaha wasiirada. Ilo wareedyo wargala ayaa tabinaya in madaxweyne Xasan Sheekh isku dayay bilowgii inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii baydhabo ee ahaa in xubnaha ka imaanaya Koonfur Galbeed ay noqdaan kuwa laga talageliya lafta gareen. Ha yeeshee, hadda uu tallaabadaasi hoos uga degay. Haddii lafta gareen xubno uusan ku qanacsanayn ay golaha ka mid noqdaan, waxay sababi doontaa su'aalo fara badan oo ku foorarsanaya xiriirka Muqdisho iyo Baydhaba. Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka, waxay macluumaadku tilmaamayaan inuu haysto warqad ay ku qoran yihiin magacyada wasiirada ka soo jeeda deegaankiisa ee uu doonayo in golaha fulinta lagu daro. Si gaara waxa uu wataa shuraaka siyaasadeed oo ay ka mid yihiin xubno horay uga mid ah aqalka sare oo kuraastooda waayay dhowaan, haddii laga tagana waxa uu ku hanjabay inaan waxba fudayd noqon doonin. Fiiladu waxa ay hadda baahi u qabi doontaa sida ay isaga jeedin lahayd dhinaca golaha shacabka, taas oo ay ku xoogan yihiin taageerayaasha lafta gareen ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Haddii ay kooxdaasi weydo, waxaa si fudud ku abuurmi kara isgaashaan buursi xooggan oo u badan dhinacyo golaha iska dhex waaya. Laba, dani oo weli ka jawaabila wicitaanada Muqdisho iyo caqabad cusub. Madaxweynaha Puntland Saciid Dine oo tan iyo markii la magacaabay wasiirka koowaad uusan wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeya Fiinla Soomaaliya ayaa weli la tabinayaa inuusan ka jawaabaynin xirirada uga imaanaya dhinaca Muqdisho. Ilo wareedyo ku dhowdhow Fiinla Garoowe ayaa hoosta ka xariiqaya inay xoogga saarayaan sida ay u eegi lahaayeen xubnaha laga qaadanaya Puntland, balse aysan doonan in ayagu tala ku yeeshaan. Durba hooyada federaalku waxa ay abuurtay hummaag weyn oo jidka u xaaraya mucaaradnimo ka soo degdegtay filashadii horey loo qabay. Imaaraadka ilaa Addis Ababa ayuu isku maray toddobaadkii tegay dani. Hadalhayeenada labada dhinacna ee Muqdisho iyo Garoowe waxa ay bilaabeen inay hadda jawaabo isku mariyaan baraha bulshada. Xubno ku dhowdhow Saciid Dine ayaa tabinaya inay qiimeynayaan heerka kala madax bannaani ee Xamse iyo Xasan. Haddii wasiirada Puntland ay noqdaan kuwo ku yimid damaca dhinaca madaxweynaha, waxay uga dhignaanaysaa Garoowe inaan waxba gacan ugu jirin Xamse, safarkiisa qorshaysan ee Puntlandna ay hoos u dhigi doonaan. Dhimbil kale oo aan sahalhayn ayay u tahay Fiinla Soomaaliya haddii aysan qaniica siyaasadeed ka helin Saciid Dine. Oktoobar oo furmaya kalfadhiga golaha shacabkana cabsi ayaa durba laga sii qabi karaa. Saddex, ku loolanka ra'iisul wasaare ku xigeenka iyo kursiga Boorama ka sokow dhinacyada Koonfur Galbeed iyo Puntland. Dacar siyaasadeed oo kale waxa ay dhinacyada dhisaya golaha wasiirada ka haysataa maaraynta dhinaca wasiirada Soomaaliland ka imaanaya, gaar ahaanna jagada ra'iisul wasaare ku xigeenka cidda la siinayo. Laba kooxood ayayna u kala jaban yihiin kooxda madaxweyne Xasan, garab doonaya in laga dhigo ra'iisul wasaare ku xigeenka ruux ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda beesha Garxajis, iyadoo abaal laga dhigayo in xubnahaas ay qayb ka ahaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud guul madaxweyne gaaro. Koox kalena waxa ay doonayaan in jagada loo cimaamado ganacsade ka soo jeeda beesha Habarjecle ee bariga Burco, maadaama shantii sano ee lasoo dhaafay beesha Garxajis ay booskan soo haysay loona baahan yahay dhiig cusub. Labada shuraako haddaba dhiici ku guulaysta dhagta Xasan ee hantiya jagada ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda soo socota ma ahana darafka kale, waa culujoog fursadooda gaadan doona, soo celintoodana qiimo sahlan uguma kici doonto fiilada ilaa xagaaga dambe. Dhinaca saami qaybsiga Boorama, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirkii maaliyadda ee shantii sano ee lasoo dhaafay, ayaa liiska golaha wasiirada aan ka soo muuqan doonin, waxaana beddelkiisa imaan doona Dr. Cilmi Maxamed
oo ka mid ahaa UPD da kaltankii hore ee Xasan Sheekh Maxamuudna lagu ilaaway kursiga kaydka. Wasaaradda maaliyadda miyaa la geyn doonaa? Mise mid kale wali jawaab looma hayo. 4. Kuraasta beesha madaxweynaha. Saami ahaan kuraasta beesha madaxweyne Xasan Sheekh laftirkooda ayaa noqotay waxaan sahal ahayn. Saaxiibadiisii la olaga ahaa ayaa u qaybsamay shabakado isweereemaya, balse waxaa la hubay ilaa hadda waa in siyaasiinta ka soo jeeda beelaha dega koonfurta Gaalkacyo, Beledweyn, Buule Burde iyo Ceelbuur ay heleen wasiiro. Sheekh xiisale waa in Abshir Bukhaari uu ahaa madaxii ololaha ee doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, soona qabtay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Baarlamaankii tobnaad uu hadda raadinayo jagada wasiiru dowla madaxtooyo, iyadoo humantida laga qabo aysan sarraynin iyana, maadaama uu jiray heshiis hore u dhexmaray wasiirkii koowaad ee xukunka banneeya iyo Xasan, kaasoo dhigaya in xubin ka socota dhinaca saaxiibadii Roobla la siiyo jago kasta oo aan ahayn wasiir ayna hesha beesha cadaado. 5. Xulista kuraasta beesha sanaad iyo loolankooda. Waxaa la aaminsan yahay in mid ka mid a saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh waa Faarax Cabdulqaadir, uu saameyn xooggan hadda leeyahay marka laga hadlayo xulidda golaha wasiirada, gaar ahaanna kuwa qoontada beeshan. Balse Sacdiye Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa dhankeeda doonaysa inay yeelato awoodda xulidda. Waana is-arag kale oo xiiso leh haddii laga tago oo aan la qancin Sacdiyena waa awood guddoonka baarlamaanka oo mucaaradnimo isku diyaarinaysa, aan qarsanna mowqifkeeda. Imtixaan siyaasadeed ayay u tahay Xasan Sheekh sidii uu labada garabba u hayn lahaa. Sacdiye ayaa ka mid ahayd siyaasiyiintii soo garataagnaa 5 sano ee lasoo dhaafay, kana tirsaneyd xisbigiisa, Faaraxna waa saaxiibkiisa muddada dheer. Beeshan, saadaalinta la helayo waa in wasaaradaha waxbarashada iyo deegaanka ay dhinacooda mari doonaan. Ugu dambayn, 5 caqabadood sida ay u wajahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa mid laga dhanansan doono hannaanka sii joogidda xukunkooda 4 sano ee nagu soo wajahan. Bishaaro, Bishaaro, waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Baysi. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Baysi waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, Higaada iyo culuumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala celin lambarada shaashada kaaga muuqda. Bishaaro, Bishaaro, waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Baysi. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Baysi waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.